midda koowaad waxa way waxa muuqda xeerkan inuu soo hormaray oo uu ka soo hormaray iyadoo aan la garanayn moodalka waddanka uu qaadanayo ee doorashada. Haddii la ogaan lahaa doorashada nooca ay tahay, in yacnii noocan doorashada oo ah in yacnii 81 qofood ay soo doortaan waa fiicnaa lahayd, laakiin ilaa hadda ma naqaana waddanka doorasho nooca uu socdo ilaa hadda cid garanaysa ma jirto. Marka wuxuu ka hor imaanaa waxaa muuqata inaan waddanka ay ka dhacayso laba nooc oo doorasho ah: doorasho dadban oo waqooyiga dadka yimid loogu talagalay, iyo doorashada ku qoran sharciga doorashooyinka oo dhahayso cod iyo qof baa la aadaa. Marka iyadoo aan heshiis siyaasadeed ama xal aan laga gaarin nooca doorashada waddanka la aadaayo, xeerkan aniga waxaan u maleeyaa inuu soo hormaray, uu ka soo hormaray waqtigiisii. Waxaa meesha ku qoran guddi hoggaan siyaasadeed, arrimo badan oo farsamo. Arrimaha farsamada badanaa waxaa lagu soo qoraa sharciga ama heshiis siyaasadeed marka la gaarayo arrimaha technicality-ga lagu qoraa. Habraaca ama xeer-nidaamiyaasha badanaa waxaa lagu qoraa waxa la yidhaahdo administrative tasks ama waxyaabaha maamulka khuseeya lagu qoraa. Marka 81 qofood waa wax technicality-ga ama sharciga lagu qoraa ama waxaa lagu qoraa heshiis wax lagu yahay iyadoo lagu heshiiyaa lagu soo waxeeya. Maxaa la yidhaahdaa guddi iyo hoggaan siyaasadeed? Maxaa lagu qeexayaa guddiga iyo hoggaanka siyaasadeed? Waxaa meeshaan ku qoran siyaasiyiinta waqooyi. Siyaasiyiinta waqooyi ayaga naftooda oo xilka raadinaya sidee bay feer u noqonayaan, oo yacnii ilaa nin ku raadinayo waay, waxa la yidhaahdo conflict of interest-ya meeshaas ku jirta. Guddoomiye, sharciga aan ansixin waxaa ku qoran maamulka doorashada heer federaal inay leedahay sida ku qoran qodobka dastuuriga ee hal ja ama ji wuxuu leeyahay waxaa iskale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Haddana meeshan waxaa ku qoran in guddi gaara la waxeeyey, in arrimo technicality la galay, in 81 qofooda la doorana la yidhi. Anigu dee ma aqaano terms of referencing, waajibaadka shaqo oo guddiga la siiyey, waxyaabahaas inay ku qoran yihiin iyo kale ma aqaan. Mudan guddoomiye, anigu waxaan arkaa waxyaabo badan oo iska hor imaanayo, aqalkan dhibaato badan u keenayo. Yacnii keliya yaanan la fiirinin doorashaa dhacayso, annaga maxaa dandho ah aan is aragno? Yacnii waxaas yacnii wax fiican ma aha. Sharciga buu waddanka leeyahay, sharciga ha la ilaaliyo, ha lagu dhaqmo. Sumcaddiisana waxay wanaag u tahay baarlamaanka iyo guddoonka. Wax qaldan haddaa qabataanna waxay ku soo noqonaysaa guddoonka iyo baarlamaanka ku soo noqonaysaa.